الله مهدس كله ومانت نو سورت قليي قبسو مدى مناسبة عن ودى بالدقينو حسكا سندقوردي لحديني لباد اي كسو وريكتي اساسكي عيدنكا حوغا دالكا سوماليات وحان ربا إلان أمهد عليو تلي ودواء رنتي يو سراكيشا ساسري وكاقب قادتي أبابك حفلت عن قروح البدن يسيد ونعكسن أي حرونتا وزارة قاشان لقا أي باسم هذا يقروح هذا يسوع عليين وحان ربا إنام أوهم بليئيو إذا ماذا قربك السيدة قدهان إذا ماذا حوق دالك صوماليات قويسسكو دا وحان ليا حي هنباليو وحان ليا هنباليو وحان إلهي كبرينا سنك سنك سنو نوغارسيو حافمات إيو عمري إيو هورمر إن تلي أدواو كاهاللي تاريخ دا إذا حوق دالك صوماليات يدسميه سا إيو مرحلة دي صومري أنو سوحير أيان هواين أن كتابته تاريخ ذا أساس في إيدك حوق دلك الصوماليات أو أهيد لبيتون كي أبريل كوني سيال بقول إيو لحدك وهو قامنا أي أساسة نوع أها الله ونحرسته جنرال داود عبد الله حرسي أو لذبادة أوديقاي أساس كأوديقاي إيدك حوق Somaliyeed oo muddo 30 sano ah runtii gaaray meel aad iyo aad u sareysa oo laga ixtiraamo caalamka guud ahaan iyo Afrika gaar ahaan wuxuu ku dhisay ciidankaasi een oo cutubyadii ugu horeeyay ay ahaayeen laba urur macnaheedu waxay ahayd sideed hormood ayuu ku bilaabay oo aanan khibrad dheer u lahayn een ciidan difaac oo badankoodii ka yimid booliis tabar dheerada aan haysan war college aan ka soo bixin waxa intaas dheer qalab maysan haysan dhaqaale iska daah laakiin wax intaas ka wanaagsan oo ka sareeya oo ka muhiimsan ee haysteen yu haystay oo ahayd een aqeedo ama mabda ama core value wax la yiraahdo principle oo la yiraahdo wadaniyad marka xamaasada wadaniyadu ay sareeyso qofku waa dhameystiran yahay waxa uu harsan inuu dhaqaaqo oo kaliya markaasna een dhismihiisa ee ahayd waqtigaasan sheegay laba bilood iyo saddex bilood kadib waxa noo urtay dawladdi een ugu horeysay oo dawladnimadii kala soo wareegtay isticmaalkii ingiriiskii iyo talyaaniga oo iyadana aasaas u ah ay wahayd wadaniyad aasaaskaas wadaniyadana waxay ka dhaxleen 17 sano oo gobolnimadoon ahaa oo ururkii SYL ay ummada Soomaaliyeed ay bareen wax leeyahay wadaniyad ay bareen in qabiil iyo qabyaalada laga tago energygas ama xamaasadaas ee noogu dhismatay dawladdi ciidankii noogu dhismay waxay keentay marka in la sameeysto mission wax leeyahay visionkii de waa wadaniyadii oo ah in la ilaashado qaranimada madaxbanaanida umadeed in la ilaashado waxaa lagu ilaashan karaa marka oo mabaadiidaas ka mid ahaa midnimo marka laga tago qabiil ummada Soomaaliyeed ay isugu timaado inay yeelatay qaran qarankaasna ummadu dhan ay ka dhaxayso waa laga soo guuray qabiilkii iyo qoqobkii waxaa loo guuray midnimo tan saddexaad waxay ahayd maamul wanaag ama dowlad wanaag oo siinaysa shacabka Soomaaliyeed kalsooni bacdama amaanadoodii iyo hantidoodii loo ilaalinayo oo cadaalad loogu ilaalinayo aan ummada loogu kala axanaynin wax alla wixii yar ee la isu gaarsiinayo in wax lagu qabto sida hadda aad arkaysaan
jeneraal odowaa iyo ciidamadiisa ay dib u soo nooleeyeen ama u dhiseen xaruntii wasaaradda gaashaandhigga. Aasaaskaas yay ahayd wixii lagu dhisay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, hadday tahay ciidan dhul, hadday tahay ciidan bad, iyo hadday tahay ciidanka cirka. Sidaad ogtihiin, saddexdaas qaybood waxay ka galeen kaalin aad iyo aad u sarreysa caalamka iyo Afrikaba, oo ay ahaayeen ciidan xoog leh oo ka tilmaaman oo la xurmeeyo, oo qayb ka ahaada, qayb ka noqday xornimadoonkii Afrika ee lagu xoreynayo, ee gumaysiga lagu xoreynayo. Taas macnaheedu waxay tahay in haddii mabaadii aysan jirin, waxa ugu horreeya qofka ugu baahan yahay haddii ummad in la hoggaamiyo loo baahan yahay inay tahay mabaadii. Dowlad markaan ka hadlayna qaran ah, waxa weeye waa wadaniyadda weeye. Taas weeye tan shacabka qabkooda iyo dareenkooda kor u qaadi kara, siin kara xushmad iyo karaamo siin kara. Markii maamulkooda ama hoggaankooda uu leeyahay hadaf wadaniyad ama patriotism uu leeyahay ah qaranka in la ilaaliyo, siyaasadda hadii lagu ilaalinayo iyo haddii la difaacayo midnimada ummadda in la adkeenayo ama midnimada ciidanka la adkeenayo oon ciidanka loo kala saarinin heeb, iyo maamul wanaag, dowlad wanaag oo lala dagaalamayo musuqmaasuqa, oo cadaaladda la hormarinayo. Taas waxay u dhashay marka in ciidankii tirada yaraa uu markii dambe gaaray intaysan dowladda burburin 120,000 oo marxalado badan iyo dagaalo badan soo maray. Markii ciidanka daryeelkoodii iyo xuquuqdoodii loo dhammaystiro, oo mushaharaadkoodii iyo daryeelkoodii caafimaad meel loo saaro, markii tababarkay u baahan yihiin kor loo qaado tayadooda, markii ay loo hibeeyo la siiyo qalabkoodii ay u baahnaayeen oo nooc walba ah. Sidaad ogtihiin, ciidamada cirka ee Soomaaliyeed waxay ka galeen kaalin aad iyo aad u sarreysa, ilaa waxay gaareen inay gaaraan 3,000 staafka u shaqeeya, hadday yihiin pilots, wadayaal diyaaradaha, hadday yihiin makaaniga, hadday yihiin kuwa raadaarka ka shaqeeya, iyo hadday yihiin kuwa maamulka iyo logisticska. Wadan Afrikaanaha oo ciidankiisa 3,000 gaaraya cirka waa farakutiris. Ciidanka dhulka waxaa u dhammaystirnaa iyaguna qalabkoodii, oo hadday noqoto dabaabadihii, madaaficdii goobta, iyo qalab kasta oo ay u baahnaayeen si ay u difaacaan xuduudaha dalka uu leeyahay, hadday tahay bad, hadday tahay cir, iyo hadday tahay dhulba. Dhismahaas ciidanka oo runtii ummadda Soomaaliyeed siiyey magac wanaagsan adduunka ku siiyey iyo sharaf, aasaaskiisu wuxuu ahaa Allaha naxariistee Jeneraal Daa'uud Cabdulla Xirsi iyo mabaadiidii wadaniyadda ahayd. 30 sano kadib markii aan mabaadiidii ka leexanay oo aan u gudubnay wax laga soo tegay oo SYL ay ka adkaatay oo la yidhaahdo qabiil ama wuxuu gumaysigu isticmaali jiray qayb iyo xukun, oo cid walba ama qof walbaba uu aaday meeshii heebtiisa ay joogtay, oo meel walba Soomaaliya ahna isbaaro la dhigtay, oo cid walbaba meesheeda xiratay, waxaa meeshaasi runtii ka dhacay qabjab iyo qaranjab meesha ugu hooseysa ah, oo haddana aan ugu hooseynay Afrika inteeda kale iyo adduunkaba, oo aan noqonay wax lagu qoslo oo lala yaabo. Maxaa yeelay mabaadiidii fiicnayd ee wadaniyadda ahayd iyo xamaasadeedii waa ka tagnay. Waxaan aadnay wax aanan qaranka compatible u ahayn, oo aan qaran dhisayn, oo qabiil ah, oo ah macnihiisu in wax lagu dumiyo oo keliya. Qabiilku wuxuu fiican yahay oo keliya markaysan dowlad jirin ama markuusan qarin jirin. Maxaa yeelay awowyaasheen yaa ku noolaa oo ku dhaqmay 10,000 sano, xeer iyo nidaam yee lahaayeen, laakiin xeerkaas iyo nidaamkaas xeer adduunka casriga la jaan qaadi kara maaha. Haddaan qaran noqonnay, qabiil
dowladaha shisheeye kuma aadi karo mana faysgarayn karo laakiin waxaan kula tartami karnaa caalamka intiisa kale annagoo midaysan oo dowlad adag ah oo mabaadiidaas aan sheegay ku dhisan soddonkii sano ugu dambeeyey isaga sheekeyn mayno wixiina soo maray waa wax u baahan bilo iyo sannado in laga sheekeeyo wixii dhacay insha allah markay xaaladdu degtana dee waa laga sheekeyn doonaa oo waxay noo noqon doontaa taariikh aan wax ka baranno foolxumadii iyo dhibkii dhacay uu qabiilka noo geystay haddaba waxaa noo soo haray oo hadda na hor yaalla waxa la yidhaahdo political instability waxa la yidhaahdo oo qayb ka ah wixii ka soo haray qabiilka iyo qabyaaladii iyo qaybintii iyo argagixiso oo adduunka maxaan ku yidhaahdaa nooga yimid oo aysan ahayn wax soomaaliya ku abuurmay oo aan isla naqaano oo ay qayb ka tahay kooxda la yidhahda alqaacida oo ujeedkeedu yahay in soomaaliya aysan degin in dowlad adag aysan u dhismin in shacabkeedu aysan horumar gaarin adduunkana aysan waxba la qabsan macnaheedu waxa weeye labadaas cudur waxay nagu soo galeen political instability ama xasilooni la'aan siyaasadeed iyo qoladan nabadiidka ah waxay nagu soo galeen haddaan midaysan nahay haddaan wadaniyiin nahay hadday daacad naga tahay inaan dalkeena difaacanno oo aan jeclaanno namaysan imaadeen meelo kale aadi lahaayeen waxay noogu yimaadeen waxay arkeen inaan haysanno mabaadii khaldan oo qabiil la yidhaahdo oo ummadda kala qaybiya waxay u arkeen inay ku dhex noolaan karaan marka oo ay ka dhex shaqaysan karaan oo ay horumar dalkan ugu diidi karaan fursaddaasna runtii annagaa siinay maxaa yeelay waxaan diidnay inaan patriotic noqonno inaan wadaniyiin noqonno ayaan diidnay haddaba markii la idoortay waxaan ku imid nidaam la yidhaahdo isbedel doon yaan ku imid nidaamka isbedel doonka ah ma ahayn inaan shaqsi bedelo ama qof bedelo isbedel doonku wuxuu ahaa inaan dib aan u milicsanno wixii aabbayaasheen ay ku shaqeeyeen oo u shaqeeyey ay ku keeneen xorriyad ay ku keeneen ciidan xoog leh taasoo ah inaan dib ugu noqdo ama aan kala doorto wixii soddonkii sana na dhibaateeyey oo qabiil ahaa oo siyaasaddeenna qayb ka ah iyo inaan qaato mabaadiida ah wadaniyadda patriotismka isbeddelkaygu ma ahayn shaqsi bedel laakiin wuxuu ahaa nidaam bedel nidaamkaas oo ah inaan bilaawno wadaniyadda oo si dhab ah oo si daacada ay naga tahay oo aan dib ugu noqonno mabaadiidaas ama xamaasadaas wadaniyadeed ee dadkii naga horreeyey ay noo aasaaseen oo foundation ay nooga dhigeen oo ah inaan sovereignty-geena ilaashanno oo aan ku ilaashanno si siyaasadeed iyo si ciidanba labadaba haddii nalagu soo duulo haddii si siyaasadeed naloo weerarana aan si siyaasadeed aan ugu wajahno waa kow sidaad og tihiin marxaladahan soo marnay shanta sano hadduu ugu dambaystay waxaan ka bilaabay waxyaabihii ugu darnaa oo na haystay waxay ahaayeen fargelin shisheeye bacdamaa aan kala qaybsanayn oo dadkeennu ay qabiil u qaybsanaayeen oo qaarkeen ay yidhaahdeen waa go'nay inti kalena ay kala irdhoobeen dee dowladaha danaha kale guracan soomaaliya ma joojinayaan markaas inay ka faa'iidaystaan xaaladaas oo ah inay ku farageliyaan xaaladaas adigu aad liidato inay ku farageliyaan in aan kulli wada maro aan weydiisto inaan noqonno deris wanaag inaan lahaanno saaxiibo noqonno faragelinta ay naga joojiyaan oo aynan mar dambe u dulqaadan doonin inaba ha yaratee wax yaroo faragelina saad og tihiin waxaan ka bilaabay kenya waxaan ku xusay etoobiya jabuuti inta deriskanala ah oo kulligoodba xaqiiqatan deris aan nahay
loona baahan yahay inaan wada noolaano oo deris wanaag ku wada noolaano iyo iskaashi iyo wax wada qabsi. Wixii hore u jiray iyo caadadii aan naqaanayna laga tanaasulo oo lays ixtiraamo oo si siman loo wada shaqaysto laysuna caawiyo. Waxaad og tihiin in soomaalidu markay u socdaan Kenya meel wajeer liyaado in lagu hayn jiray lix saacadood safarka Muqdisho ilaa Kenyana ay u socon jireen 7 saacadood markay ugu yartahay, kabaha laga siibay wajeer, haddana kabaha looga siibo dadka meesha la yidhaahdo Nairobi. Arrintaas complain yaan ka jeediyey bacdama iyaga muwaadiniintooda ama diyaaradahooduba ay toos u yimaadaan, saas darteedna inay in la joojiyo socdaalkaas khaldan oo la mid ka ah qofka halka ka taga oo Yurub aad oo kale. Waxaa ku xigay soo celinta hawada Soomaaliyeed oo laga kontroolayay oo laga maamulayay magaalada Nairobi muddo 26 sano ah oo sanadba sanad ay u dhiibayeen bacdama problemkana haysto ay tahay political instability ayna uga faa'iidaysan jireen. Waxaan ku khasabnay inay dalka keenaan oo annaga iska leh annaga aan maamulanno. Xaqiiqatanna maanta waxaan haysanaa qalab ka fiican dowladaha dariska ah ay haystaan. Waxaa intaas dheer, dowladaha dariska ah markay xuduudahooda ay damcaan inay kala dhistaan oo ay silk ama derbi ku wareejiyaan, waxaa la saaraa guddi border commission la yidhaahdo. Dowladda Kenya waxay bilowday inay samayso xuduud shub ah ama dhagax ah annagoonan wada tashan oona ka heshiinin. Arrintaasna waxa weeye wax sovereigntigeena taabanaya weeye, maxaa yeelay ma naqaano xariiqda la dhigaayo, soodinta la dhigaayo ma naqaano oo laga dhisaayo. Waxaa intaas ku xigtay oo aad ogtihiin oo muddo dheer qaadatay iyadana qayb ka ah sovereigntiga Soomaaliyeed oo u baahan in siyaasad lagu xaliyo, u baahnayd in siyaasad lagu xaliyo, waxay ahayd murankii badda annagu aan gelinay oo aan la galnay Kenya oo ay Kenya aamintay inaan baddii siinay aan u sii deynay oo ay meel walba ku qortay memorandum of understanding loo saxiixay, taasoo runtii culays badan aniga khaasatan igu ahayd oo pressure aanan sahal ahayn ahaa oo hadday tahay mid siyaasadeed oo dee lagu handadaayo oo lagu sheegaayo inaad tabar yar tahay oo leverage badan lagaa leeyahay oo lagu dhibaateyn karo si aan dib uga noqdo badda, mid dhaqaale iyada naftigeeda iyo mid siyaasadeed basaan sheegay oo ah xitaa in meelo la soo marsiiyey in election xitaa lagala shaqeynayo si aan u soo noqdo, in return aan ku bedelayo baddaas inaan dib u soo celiyo. Handadaad waa in sheegay oo xitaa la gaarsiiyey in toos fargelin qaawan Kenya nagu samayso hadday tahay cirka iyo hadday tahay dhulkaba oo aan meel kasta ka dacweynay ilaa markii dambe ay nagu abaabushay jabhad ilaa 800 gaaraysa xuduudka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, iyadan aan si wanaagsan aan ku soo afjarnay guulaha ka gaarto ciidanka xoogga Soomaaliyeed. Intaasoo idil waxay ahayd wax siyaasad u baahnayd oo lagu ilaalinayo qaranimada iyo madax banaanida ummadda Soomaaliyeed. Waxaa kaloo intaas dheer, haddii dowlado aad saaxiibo wada tihiin ay murmaan ama ay dagaalaan, bacdama aan jilicsannahay, bacdama aan muddo kala qaybsanayn, bacdama leverage badan uu jiro oo nalaga soo geli karo oo aan jilicsannahay, inaan nala ogolayn inaan qaadano dhexdhexaad, taasi waa diidnay, waana qayb ka mid ah wadaniyada iyada naftigeeda. Maxaa yeelay haddii dan shaqsi ay tahay, haddee waxa ugu fiican oo qofka shaqsiga uga faa'iidaysan karo, laakiin qofka mas-uulka ah hadduu mabda'aas uu leeyahay patriotismka in uu fiiriyo danta dalkiisa iyo mustaqbalka dalka, maxaa yeelay markii laba dal isqabtaan
ay kugu khasbaan mid inaad raacdo oo aysad khasab inaad raacdo ood weliba xiriirka u goyso oo aad samayso, waxaa kaa dhexlaaya dhibkaas dadka kaa dambeeya. Ma aha wax shaqsi ku xiran, ma aha. Waa laga yaabaa shaqsiga hadduu u arko inuu ka faa'iidaysan karo uu ka faa'iidaysto, laakiin waa dhib dhaxal reeb ah oo dadka kaa dambeeya u yaalla. Maxaa yeelay waxaad gashay dagaal uusan dadkaaga lahayn, yaad gashay. Waxaa idiin soo haray taasi waxay tan siyaasadda, tan difaac. Intii oo kaleen sameeyey wax cusub maaha. Wax cusub oo aan alifnay oo aan invention ku samaynay maaha. Intii hore oo dadkii hore sameeyeen unbaan buugta ka jajafnay oo aan dib u soo nooleynay, oo ahayd in ciidanka madaxa laga dhiso, maskaxda laga dhiso. Waxaa looga dhisayaa markaas madaxa ama maskaxda looga dhisayaa wadaniyadda in lagu abuuro. Maxaa yeelay waa in ciidankani uu yaqaano waxa uu dhimanayo inuu yaqaano. Wuu yaqaanaa, waa dhaqankiisa. Qabiil inuu dhinto waa yaqaanaa. Laakiin in la baro askariga waxa uu dhimanayo inay tahay wadaniyad iyo wadankiisa wax ka weyn waxa uu yaqaano inay tahay. In la siiyo xuquuqdiisa, loo dhammaystiro xuquuqdiisa. Si xuquuqdiisa loogu dhammaystirana waa in la diiwaangeliyo. Saad ogtihiin, sanad iyo bar kadib yaan meeshaan imid oo aan joogay usbuucii aan joogay si aan u baaro waxyaabaha naga hadlaysan. Maxaa yeelay askartii aan mushaaraadka siinayna ma gaarayso, tayadii ciidankii ma fiicna, isku xirnaanshihii saraakiishii iyo dableydiina ma fiicna. Waxaan gartay marka inaan meeshaan usoo dego oo aan baaro cilladda meeshay ka jirto. Cilladda waxaan ogaaday in uusan jirinba hal gal file uu ciidanka leeyahay. In ciidankaas hadduu tago meel laga raadiyo aan la aqoon, inta isla joogto keliya istaqaana. Meeshaas way meesha uu ka bilowday in aan sameyno biometric iyo diiwaangelin. Meeshaan ka bilowna meeshaas weyn waad ogtihiin. Markaan bilownayna dhibka iyo wixii naga qabsaday iyo ciidankii runtii mitiniga sameeyey oo gadooday oo qaarkood garay lahaayeen oo biometrigii aysan gaarin iyo fingerprintingii qaarna ay diidanaayeen systemkan cusub. Marka ciidanka xuquuqdiisa la siiyo oo kalena siinaya la yaqaano diiwaan ku jiro, waxa weeye ciidanka midnimadiisii yaa ku xigta. Marka tababarka la siinayo ciidanku inuu yahay ciidan Soomaali oo dhan ka kooban oo aanan ahayn hal degaan, maxaa yeelay waxa la difaacayo waa qaran siday ahaan jirto weligeedba, oo wax cusub oo annagu aan samaynayno ma aha. Markaas yaa waxa ay timid tayadii ciidanka. Waqti badan yaan u baahannahay oo waqti yaa loo baahanya marka ciidan la dhisaayo oo ciidanka idin sheegayo oo lixdankii la bilaabay ilaa markii ugu dambeysay ay dowladda burburaysay oo uu gaaray 120,000. Intaas yaa la dhisaa. Waa sax, marna wadaniyadda xoog badnayd, patriotismka xoog badnaa, marna qabiilka xoog badnaa. Markii qabiilku xoog batayna dee ciidanka tayadiisii waa xumaatay oo ciidanku wuxuu aaday qabiil. Marka tababar inaan siino ciidanka leh tayo leh si meeshaas ay u soo baxaan ciidan tayo wanaagsan. Tan ugu muhiimsan waxay ahayd xakamaynta hubka. Sidaad ogtihiin waa meesha ay ka imaanaysa maamulka, oo aan horeyn kugu sheegay ciidanku waa inuu qadiyad aaminsan yahay uu difaacayo oo wadaniyadda xamaasadeeda ay siinayso oo dalka, waa inuu ciidanku midaysan yahay. Tan saddexaadna waa maamulka. Meeshaas way meesha ay ka imaanayso xakamaynta hubka, in maamul wanaagsan uu hayo hubka iyo rasaasta dalku leeyahay, si aysan u gelin gacanta cadowga ama si aysan u gelin gacanta shacabka aysan u gelin. Taasna runtii waxaan u xakameynay si aan caadi ahayn, oo alxamdulilaah intii annagu aan nimid wixii aan aruurinay sidooday noogu yaallaan
awaamiirtana ciidanka taliyaha ugu horeeyo iyo taliyaashii ka horeeyey iyo dadka haya oo maxaan ku irahdaa haya maxaa layihahdaa hubka haya iyaguna ay xakameeyeen oo aysan marnaba ku takrifalin waxa dadka ka dhexeeya ciidanka ka dhexeeya. Waxaa hadda uu ka hadlay taliyaha inaan u gudubnay AMISOM aan ka gudubnay oo aan u gudubnay ADMIS aan u gudubnay aan ku jirnay muddo waxa la yihahdo Somali Transition Plan oo aan qorsheynaynay sidee aan ciidankeenna aan u dhisi lahayn annagoo dagaal ku jirna, inkastoo aysan sahal ahayn ciidanka dhismihiisana in la wado dagaalna lagu jiro aysan sahal ahayn. Haddana waxaan ka shaqeynay inaan qorsheenno sidii aan uga bixi lahayn waxa la yihahdo chapter 7 oo annagu aan isugu filnaan lahayn. Macnaheedu inay tahay walaalaheen African Union oo noo soo gurmaday inaan u mahad celinno waxay noo daadiyeen dhiig badan, sacrifice badan iyo noo sameeyeen waa u dhaawacmeen inay difaacaan qaranimadeenna iyo dowladnimadeenna. Aad iyo aadna waa ugu mahadsan yihiin taariikhdaana qoraysa. Laakiin weligood ma joogi karaan meesha, waa inay lahaato waqti. Waqtigaas weeye waxa marka aan hadda ka shaqeynay oo aan dib u cusboonaysiinay mandatekoodii oo ah annaga 2024 hadduu Ilaahay yiraahdo dowladda Soomaaliyeed ay iyadu xarato amnigeeda ciidankeeda iyadu ay u gacan banaanto. Taasna waxayna siinaysaa iyada naftigeeda cunaqabateenka aan ku jirno oo muddo 7 ah ma lagu hayo cunaqabateen. Xaqiiqatan marar badan ayaan UN-ka aan aad uga doodnay, aan uga hadalnay in nalaga qaado cunaqabateenta, maxaa yeelay haddee cadowga aan la dagaalamayno oo alqaacidada ah cunaqabateen ma saarno. Dalkeenan wuxuu leeyahay 3,300 oo dheerarkiisu yahay xeeb yuu leeyahay, meeshay rabaan wax kale soo dagi karaan. Annagase waxaana saaran gacmaha naga xiran oo ma awoodno xitaa haddii aan dhaqaale helno in aan soo iibsanno hubkan u baahannahay si aan cadowga uga gacan sarreyno. Waxaana saaran cunaqabateen oo hubabka qaar oo weliba kuwa culus oo loo baahan yahay inaan ugu adkaano fududeyn karta ama dedejin karta inaan ka adkaano shabaabka ay uu naga saaray cunaqabateen. Meeshaas markaan joogno dalkeenu wuxuu noqonayaa dal normal ah. Marka dad badan waxaa laga yaabaa hadda inay u arkaan dalkeennu inuu yahay dal normal ah. Dal normal ah maaha. Dal normal ah waxaad gaaraysaa markii adigu gacan buuxda aad sovereignty aad ku difaacan karto oo ciidankaaga aad leedahay oo aad xuquuqdiisa adigu aad siinayso oo qalabkiisa adigu aad u iibinayso shacabkaaguna uu ku taageersan yahay. Ugu dambeyn waxaan rabaa tacsiin aan u diro faamilada, qoysaska iyo ciidamada qalabka sida iyo annagoo dhanba dadkii halyeeyada ahaa, geesiyiinta ahaa oo nooga geeriyooday oo nooga shihiiday dagaaladii aan kula jirnay xagjirka, argagixisada, alqaacidada aan kula jirnay, u dhintay, naftooda u bixiyey. Ilaahay waxaan ka baryaynaa naxariistiisii jannadiisii inuu Ilaahay siiyo. Ma iloobi doonno, magacooda wuxuu noogu qormi doonaa qalbiga keliya maahe, baaldahaba ayuu dalkan taariikhdiisa uga qormi doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Kuwa u dhaawacmayna waxaan leeyahay dalkiina sidee ahayd yaad ugu dhaawacanteen oo waajibaadkiina ahaa, Ilaahay hadduu idinka kiciyana alxamdulilaah. Dowlad kasta oo timaadana inay idin siiso, inay idin siiso daryeelkiina iyo noloshiina iyo caafimaadkiina. Walaalayaal, waxaan kala dooranaynaa haddaan rabno inaan dhisno ciidan xoog leh oo ilaan ciidanka shaqsi ma laha, ciidanku siyaasad ma aha, ciidanka dalka iska leh, qaranka iska leh. Marka la arko ciidankan sida uu yahay iyo juhdiga la geliyey, macnaheedu ma aha qof inuu leeyahay. Ciidankan waxaa iska leh ummadda Soomaaliyeed, waxaana loo carbiyey oo loo diyaariyey oo loo tayeeyey oo loo tababaray inay difaacaan qarankooda difaacaan. Haddii aan doonayno marka taariikhdeenii hore inaan milicsanno,
oo taliyaashii hore qaar ay halkan ka joogaan markhaati u ah waxaan sheegahay waxaa loo baahan yahay in ciidankeenna mabaadidiis ciidankeenna principlekiis ciidankeenna afkaartiis inay tahay wadaniyad dowladdeenna afkaarteedu inay tahay wadaniyad anugu waxaa idin sheegaya waa kala doorta waqti horaana kala doorta qabiil iyo dal iyo qaran waa horaan kala doortay waxaan doortay qarankan doortay waxaan ugu shaqaynayaa si wadaniyad ay ku jirtaan ugu shaqaynaya patriotism ay ku jirtaan ugu shaqaynaya qofkii caqliga raba qabiil inuu dowlad kula dhex joogo ama ciidan kula dhex joogo ogaada meel iga qora waa qof xanuunsan ama waa qof hadda dhashay maxaa yeelay waa soo aragan ciidan iyo dal ku dhisan wadaniyad iyo mabaadii guud waa soo aragnay mabaadiidii wadaniyadda laga tegayna waa soo aragnay oo aan qabiil ka aadnay burburkeedii iyo dhibkeedii iyo halaageedii iyo qaxeedii waa soo aragnay oo ay gaarsiisay saraakiil badan oo bilots ahaa inay baadiyaha iska aadaan xoolaha iska raacaan meeshii awowood ay uga soo tageen qarniyo hore ay dib ugu noqdaan ama ay suuqyada ku iibiyaan looska iyo qaraha maxaa yeelay sharafku waxay ku lahaayeen shalay wadaniyadday sharaf ku lahaayeen laakiin markii qabiil ay aaday dee waxaa soo gelaysaa qof kale isbaaradiisa marka waa inaa aada adna isbaaradaada meesha reerkaagu jooga inaa aada wey reerkaagana wuxuu ku siin karo keliya waa wixii 7-8 sano ay ku noolaayeen oo aan horumar lahayn hadalkayga wuxuu ku kooban yahay walaalayaal haddaan doonayno horumar haddaan doonayno inaan la tartanno caalamka haddaan doonayno shacab caafimaad qaba aan qaadanno mabaadiida wadaniyadda ah oo patriotismka ah aan ka tagno wax alla wixii dib noo dhigaaya.